السلام عليكم قدومي وحن كوريا ذيكو بيجوري جيجا قيبت مسقشة كبوحان ديرك لك إلا هل متر بيها سوى كل حجري ملاي عد أو عنايو على عارضة هي ملاي كل عمل أو عجار أه أو عناي أصنع وحيا بها أي عار عارضة قبستي أم عناي جوري عارضة لب وحن كلا أن كوريا ذين أنصاحبنا هي أو إصاب غذي أو أنويدي مدل خايا kugu jiro markaas ayuu yiri ha markaas ayaan ku iri ina bixi nawat kasoo bax meeshaan meel macquula ayaan ku geeynaa anigo isdhahayay u kirey guri ama u raadi meel uu seexdo qof dhilqa ka buuxa maraba saddex waxaan ku riyooda laba bisadood oo yarjar iyo mid kale oo saddexdooda aniga cunto siinayo bisadahaas isbuucii hore ayaan hayay waxaan u wareejiyay tuulo kale anigo isdhahayay si aysan magaalada ugu dhiman kadib nagee oo waan qaaday balse bisadahaas ayaan ku riyooday aniga markale wax seenaayo mid kale oo yaramado ayaa ku jirtay ka yara weyn kuwa kale in kastoo ay saddex ahaayeen haddana waa saddexdi balse mid ayaan mooday riyada dhexdeeda inaan aqaanin waa tan madow afar waxaan ku riyooday oo kale aniga meel jooga ayaa naag iyo wacday oo weel dhashay markaas ayay bilowday in isqaawiso si romansi camal waan dareeme waan ka tagay shan waxaan kale oon ku riyooday anigoo qalab gaari gaday si aan ugu sameeyo gaarigeyga lacagna aan haysto waad ku maasan tahay su'aalahaaga jawaabta kowriyada biyaha guriga soo galaya waxay noqonaysaa nolol aad heli doonto sidoo kale bashbash iyo barwaaqo ah sida qeyraadka badda oo kale kaluunka ayaaba ku cadeynaya oo meesha ka qaraabanaya saddex riyadan dhilqaha waxay tilmaamaysaa qof cadow aad isqari aya oo shar wata iyo murugo oo aan haboonayn in lala saaxiibo ama meel lala dago waa digniin saddex riyada bisada way dhici kartaa inay tahay wax qalbiga aad ku haysay oo naftaadu ka fikiraysay tafsiirna way yeelan kartaa waxay noqon kartaa arrin kula soo gudboonaanayso siiba bisada madow waxay noqon kartaa murugo iyo walwal afar riyada naagta isqaawisay oo ku wacday waa fidno adduunya laakiin adiga waad ka badbaadaysa sida riyada ka muuqata naagta qaawan waa adduunyo lagu soo bandhigay oo fidno la socoto waxay noqonaysaa digniin lagaaga digayo dembi inaad ku dhacdo shan riyada qalabka gaariga aad gadayso waa amuuraha kuu hagaagaya oo aad ku liibaanayso gaariga waa astaan dhaqdhaqaaq iyo hor u socod marka waa riyo bishaaro ah fiiro gaar marka aad soo qoriso iska ilaali khaladaadka uu mobaylka sameeyo afka soomaaliga waa uu bedelaa hadalka mararka qaar ma la fahmayo teeda kale waxaan rabaa inaad su'aal kasta si gaar ah u soo qorto oo aadan hal meel ku soo qorin taas waxay u faa'iideynaysaa dadka webka akhrista su'aal kasta waxaa la siinayaa cinwaanka ku haboon qeyr ayaan ku rajaynayaa waxaa soo qoray fuad waxaana ka soo xiganay daruur.com